وزيرة كترسو حكومة فدرالك Soomaaliya ee xilka siihaya iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay xaaladda cudurka halista ah ee COVID-19 ee dalka sida weyn ugu sii faafayo. Wasiirada iyo gudoomiyaha Cumar Finish oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay ayaa sheegay in cudurka uu ku sii faafayo gudaha magaalada iyo gobolada dalka isla markaana dad badan maalin kasta ugu dhimanayaan. Wasiirka caafimaadka Fuusiye Abikar ayaa faahfaahisay xaaladda ugu dambeeyay ee COVID-19 ee la diiwaan galay iyadoo saacado la soo dhaafay xanuunka ay u geeriyoodeen ilaa 8 ruux saddex ka mid ah ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Waxaan rabnaa inaan macluumaad gaar ah idinla wadaagno guud ahaan aniga aan sheego xaaladaha soo kordhay 24 saac ugu dambeeyay shalay casirka ku ekeyd. طبعا انتينا بدن waa kala socotaan social media iyo website-yada wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo xaaladda sidee tahay 24 saac ugu dambeeyay oo ku ekeyd shalay casirki waxaa la baaray guud ahaan Soomaaliya oo dhan 1966 xaaladood waxaa positive covid noqday 280. Puntland oo ilaa isbuuc aruurisa waxay tahay 133, Banaadir waa 96, Somaliland waa 27, Koonfur Galbeed waa 14, Jubbaland waa 177. Haddii ay ka maqan yihiin maamul goboleed micneeda ma aha inaan la raadinin, laakiin waxaa laga yaabaa inaysan test samaynin oo alaabihii loogu talagalay qaarkood ay dhamaadeen. Asagoo ka khatarsan ayaa weefkii ama heerkii labaad ee adduunka ku soo noqday ayaa haddana mar kale soo gaaray dalkeena, gaar ahaan magaalada caasimadda ah. Arrintaas ayaan ka hadalnay, maantana ugu talagalnay si intii hore ka qaylo dheer inaan bulshada gaarsiino. Bulshada waxaa looga baahan yahay marka aan u sheegno khatarta jirta talooyinka la siinayo ومع وزارة عافماتك أي بحنيسو أما جودهان مسؤولين الدولة أي بحنيان إن يودع نقلادان أو أي قاتان سلاس أيال الدولية مثلاً مركو هري واحد يري قابها جناح سجا حلقة إلى ليو ضد كأدي جنياهي إن فيس ماسك أما أفحر الآن إن جلاني كأدي كتار سوقيدا واسدو كله dadka goobta ganacsiga wax ku iibinayaan inay ayaguna sidoo kale ay afka xirtaan oo ay isu dhawaan oo gacmahana la dhaqdo wacyigelintu intaas ayay ahayd waa sii badatay marka kiisaskii ama dadkii cudurku u soo dhacayay waxaa la xiray jaamacadaha iyo iskuuladii waxaa la joojiyay dhammaan goobihii la isugu imaanayay sidii aroosyada iyo meel kasto bulshada ay isugu yimaadaan. Haddii ay sidaas u muuqato waxa loo baahan yahay sadar muuqda su'aal ka dhane inay dadaalada iyo talooyinka la bixinayo ay qaataan oo masaajidada laga qaato oo jaamacadaha laga qaato oo laga qaato iskuulada goobaha caafimaadka iyo dhammaan goobaha ganacsiga iyo bulshada dhan in la qaato. haddii intaas aan sii sheegnay oo aan ku celcelinay kadib weli ay soo taageen dadka maxaa la sameeynaa dadka waa in la ciqaabaa imaanaysa marka ciqaabtu maxay noqonaysaa ganaaxa ku imaan doona dadka ayaan dhaweyd 1 March marka arrinta ka hadlaynay ee 1 bishaan waxaan niri isbuuc kadib ayaa ganaax bilaaban doona haddana markii madaxda dawladda saragtay waxa la yiri isbuuc kale ha loogu sii kordhiyo marka 15 bishaan ayay bilaaban doontaa ganaaxu ganaaxaasoo qof awaamirtii la siiyay ama taladii la siiyay khilaafay aan laga dhaafi doonin hadduu yahay goob ganacsi iyo hadduu yahay qof BL ama bajaaj saaran ama qof wadada maraya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ganaaxaas ayaa ku imaan doona qof kastoo talooyinka caafimaad ee la bixiyay jabiya. Wasiirada warfaafinta awqaafta iyo arrimaha diinta gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaataan talooyinka caafimaad ee loo jeedinayo si looga hortago faafidda COVID-19 loona hoggaansamo amarrada dowladda federaalk ay soo saartay ee lagu xakameynayo xanuunkaani. Cudurradaana waa jiri jireen hore ayay u jiri jireen laakiin sawaabiqdii iyo lawaaxiqda waxaa la rabaa in tajribo laga faa'iideysa loo baahan yahay maxaa xilligaas oo kale umadu lagu daaweynayo oo cudurkaas lagu daaweynayo fafirru ila Allah diinta dib loogu noqday waxa la bariyay Ilaahay subhanahu wa ta'ala adkaarta iyo qirada ee Quraanka la badiyay sida hadda culimadaynu ay bilaabeen oo ay mudooyinkan ay wadaan waa uga mahad celinayna haddaad maqli jirtaan cudurkaani qof heblow la dhintay qof hebla hadda la jiifa aniga hadda in la hadlaayaahi dadka hadda ka soo bogsaday ayaan kamid ah 18 cisho ayuu hayay waxaan Ilaahay uga mahad celinaa subhanahu wa ta'ala culumadii gurmadka iyo ducada iyo akhriska iyo alla bariga umada Soomaaliyeed meel ka sii joogta la garab istaagtay si gaar ah aniga ma aragtay Quraankaas igu soo akhrinaysay waa u mahad celinaya dhammaan umada Soomaaliyeed meel ka sii joogan cid alla cid gurmad u fidiisay cudurkaan oo kale qofka oo ku dhacay waa si gaar ah ugu mahad celinaya wasaaradda runtii caafimaadka wasiiradda aad iyo aadan ugu mahad celinaya cudurkaan aniga kaliya ugu ma dhicinin 20 qof ku dhawaado gurigayga ku nool 16 kamida ayuu hal mar soo riday wasaaradda marka si gaar ah ugu mahad celinaya gurmadkii ay noo fidisay umada Soomaaliyeed madaxweynuhu ugu horeeyo ra'iisul wasaaruhu iyo dhammaan culimada Soomaaliyeed ducadeena la garab taagnaayeen waxaan u baahanahay marka umada Soomaaliyeed meel ka sii joogtaa inay cudurkaan u qaadato si dhab ah serious ah daacadnimo ah inay u qaadato Muuse Maxamuud Jiiso Star TV Muqdisho